kusoo dhawaada casharkeenii 20aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaan ku baraneynaa sida mouse-kaaga looga dhigo si sahal inaad ku aragto. Haddii mouse-ka kombiyuutarkaaga saaran oo aad u yar yahay, waxaad ka bedeli kartaa size-kiisa iyo color-kiisa. Waxaa kaloo casharkan ku baran doonaa narration ama in wax walba taabato mouse-kaagu oo taabto ama meesha uu mouse-kaagu dul tago ama wixii aad kombiyuutarkaaga ku qorto in kombiyuutarkaagu uu kuu akhriyo. Aan isla fiirino sida mouse-ka iyo narration-ka ama akhriska loo beddelo si aad kombiyuutarkaaga mouse-kiisa aad u beddesho. Mouse-ka kombiyuutarkeennu hadda waa cad yahay, waana yar yahay. Haddaan rabno inaan weyneyno ama aan kalarka ka beddelno, waxaan ku siinaynaa start. Click ayaan ku siinaynaa start. Waxaan tagaynaa setting. Waxaan tagaynaa easy access. Waxaan tagaynaa circle and pointing device. Marka saa u jeedo, sida caadiga mouse-keennu waa inuu intaas la'eg yahay, waa in uuna yahay caddaan. Haddaan ka dhigno haddoo kale black, aan dhahno mouse-ka noo weyne. Hadda saa u jeedo mouse-ka fiiri, madow buu noqday, waana weynaade. Marka mouse-ka, haddaan hadda hoos dhigno, mouse-keenni hadda wuxuu noqday madow, oo waa u jeedaa, waana waaweyn yahay. Sidii hore waa ka weyn yahay, waana madow yahay. Marka mouse-kaaga haddaad rabto inaad kalarkiisa beddesho, sidaas ayaad u beddelaysaa. Haddaad jeceshahay inaad caddaan ka dhigato, waxaad leedahay caddaan iga dhig, balse ii weyne. Caddaanu ku ahaana, wuuna ku weynaana. Haddaad rabto inaad ka dhigto madow dhexdhexaada, madow dhexdhexaadaad geyne, labadaana ku dhufanay. Haddaad rabto inaad yareereydo, labadaana isla yareereyne, oo caddaan yar, kalar caddaana, mouse yar. Marka mouse-kaaga kalaradiisa sidaana loo beddelaa kii ku qanciya. Marka midka madowga oo kale, meeshaana badanaa sidaan weeye. Marka meeshaana qabo 20 ka dhig si mouse-kaaga aad u waaweyneyso asagana. 20 laga dhigaa. Mouse-kaagana sidaas ayaa loo weyneeyaa. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho narration. Narration waxay ku ogoshahay waxa aad dul tagtaba in lagu akhriyo kombiyuutarkaaga sameecadihiisana aad ka maqasho. Haddii aan narration-ka on aan dhahno, meeshii aan taabtaba kombiyuutarkaaga hadda waxaa kusoo kordhay. Haddaad u jeedo kombiyuutarka hadda waxaa kusoo kordhay calaamadaas buluuga aan ugu soo korortay. Calaamadaas buluuga meeshii aan dul tagnaba waa ay dul istaagay si ay noogu akhrido. Haddaan hadda xanga ku dhufano, waa ay noo akhrine. Calaamadaas buluuga waxay sheegay wixii aan taabanaba kombiyuutarku waa uu ku dhawaaqaa. Magnifier haddaan taabano, magnifier magaceeda uu sheegaa. Marka website-kii hur badan tagnay, marka haddaan meeshaan taabano, meeshaanu noo akhrinaa. Meeshii aan markaas taabataba oo ku akhrinaa. Haddii hadda aan hoos intaa aadno halkan taabano, wuxuu leeyahay waxaa taabatay Compatia ee balaase magaca uu sheegaa uun meeshii aad taabato. Haddaan halkan taabano, wuxuu leeyahay waxaa taabatay Get Started Now. Marka narration-ku sidaasuu ku fiican yahay. Haddaad rabto kale inaad narration-ka codka inaad beddesho, waxaad ka dhigan kartaa gabar ama nin. Hadda wuxuu taagan yahay David, badanaa uu taagan yahay ninkaas. Haddaad doonayso waxaad ka dhigan kartaa qof dumara. Haddaad rabto waxaad ku soo darsan kartaa luqado badan, oo haddaadan rabin inaad accent-kan oo Mareykanka aad rabto inaad iska beddesho, waxa aad keensan kartaa accent-o badan oo sida maaragtay Australian, Canadian, maaragtay English accent, wixii aad rabtaa kusoo darsan kartaa. Codka waxaa rabtaa inuu aad u dheeraado mase inaad gaabiso. Codka xawaaraha loogu sheegayo wixii aad taabataba. Marka narration-ku sidaas ayuu ku fiican yahay.